بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عندا وديال ميل والبا جوكتان كسو دوالا وركا تلفزيون كصومالي كيبل وإذن كيجي مانا يا استوديو ها تلفزيون كي مقالة دا مقدشو وضبط وركا اتكو داوان دون تانا وحا كمن نقن دونا مامول كا قبل كبنادر يا أقب نظافدات كوري جيقار كم إذا مسؤولين تا مامول كدقموين كي قبل كبنادر qaar ka mid ah dad barakacayaal ah oo ka soo cararay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhibaatooyin kala duwan waxay sheegeen inay ku haystaan deegaanka hoostaga magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya agaasimaha saadaasha hawada ee Soomaaliland ayaa wuxuu ka hadlay roobab lixaad leh oo ka daay deegaanka Soomaaliland ka tirsan xilli muddooyinkii ugu dambeeyay abaaro ay ka jireen deegaanka Soomaaliland ka tirsan biyaha wabiga Shabeelle ayaa gabi ahaanba lagu waramayaa in biyo la'aan ay noqdeen taa oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan hareeraha wabiga Shabeelle oo maro maamulka goboleedka ee Tana River ee dalka Kenya ayaa wuxuu amar ku bixiyay joojinta dhuxusha in la dhoofiyo iyo jarista dhirta qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka oo idinkaga imaanaya studiyaha magaalada Muqdisho balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa وهاجاك داود يا المر كان واحد كسر دواتان ورك تلفيشن كصومالي كيبل وإذن كي معنا يا استوديوها مجال هذا مقدشو معمول كقبل كبنادر يا واحد وقار كم إذا دقموين كقبل ككوري شيء قلب نظافة ده اللوجو طلع جلي إن دي بلوجو سعرية بلع العاصمة دا وربحين تور كان محمد عثمان داهية يا إنه دياريي maamulka gobolka banaadir ayaa deeqdan ku wareejiyay maamulada degmooyinka gobolka banaadir iyadoona magaalada muqdisho isku diyaarinaysa la tartanka caasimadaha horumaray bilicda magaalada muqdisho ayuu maamulka gobolka sheegay inay sare u kici doonto wareejinta alaabtan oo uu ka soo qaybgalay gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa ugu horeyn waxa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada basma aamir shakeeti waxa ayna tiri labada degmo ee gobolka banaadir qalabkaas nadaafadda baaqiisu uu ahaa in nadaafadda wax badan laga bedelo gobolka banaadir gudoomiyaha ee gobolka banaadir ahna tuq magaalada muqdisho mudan gudoomiye ku hambalyeynayna hambalyo ee aqalka dawladda hoose meesan ka dhicin qalab nadaafad oo dhameystiran oo 17 degmo la siiyay waa markii ugu horeysay oo la siinayay degmooyinka gobolka banaadir qalab nadaafadeed oo dhameystiran ee degmooyinka waxaan dhahaynaa iyagana qalabkan waa qalabkii nadaafadda degmo walba waxaan u sheegaynaa inay nadaafadda degmadeeda ay door weyn ka qaadato ee degmo walba inay nadaafadda degmadeeda ay wax badan ka bedesho goobaha ganacsiga iyo guryahana inay wacyigelin badan ka sameeyaan degmooyinka sida nadaafadda loogu qaban lahaa wax weyn caasimada inay wasaq noqoto mar labaad iyo saddexaad ma ogolaaneyno haddaan nahay maamulka gobolka banaadir waxaan dhaheenaa degmooyinka gobolka banaadir sidaan idinkugu sheegnay horey waa idinla xisaabtameynaa nadaafadda gobolka banaadir dhammaan degmooyinka gobolka banaadir sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer waaxda nadaafadda iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada dhammaantood waxaa uga mahadcelinayaa doorkooda ku aadan siday u dardargeliyeen barnaamijkii soo celinta bilicda caasimadda oo ay si hagar la-aana u wadeen muddadii bilsha ahayd ee aan shaqaynaynay annagana waxaa naga go-an bil walbana shacabkiina usoo gudbin wax walbaoon qabannay wax walba ammaanana soo gasheena si alaale siday ku baxdeen oo tafatiran marka mar kale baada saxaafaddana aadan idinkaga mahadcelinaynaa dulqaadkiina iyo sida aad bulshada ugu tabisaan wararka muhiimka ah qof kastoo Soomaaliyeed magaalada degan waxaan rabnaa nadaafadda inuu kaalin ka qaato wareejinta alaabtan ayaa qayb ka ah la loolanka Muqdisho ee ugu jirta caasimadaha horumaray si bilicda magaalada Muqdisho ay u noqoto sidii ay ahaan jirtay barisamaadkii Maxamed Cismaan Daahiye magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Somali Cable TV
أقسمها سادات شهودة الشمالي لان ايا ورايسي قارة وسيجي تلفشيكا صومالي كيبل وحاو كغاها اللي رباب لحاد ليه او كدا اي ديغا نكا ترسان صومالي لان وربحين تواركان وحا النوصو دري وريهنا فيصل محمد آذان فيفا ayadoo sanadii laga soo gudbay shacbiga ku dhaqan deegaanada reer guuraaga ee Soomaaliland si weyn u la baxay degan raadadka xoogan ay ka tageen abaarihii daba dheeraaday ku dhuftey deegaana badan oo kamid ah Soomaaliland badina ay kala seenayeen deegaanada kale ee dhulka Soomaalida ay waxa maalmi laga soo gudbay qayb kamid ah Soomaaliland ka day roob lagu dirsaday kaasoo inta badan si weyn uga soo doogsadeen shacbigu raadadkii xoogan ee saameynta ku keenay dad iyo dunyada bulshada reer guuraaga ee abaaruhu ka tageen hadaba si aan u ogaano roobka iyo sidoo kale xadiga uu leeyahay iyo deegaanada uu ka daayay waxa uu TV-ga Soomaali Cable xafiiskiisa ku booqday Abdiqani Yuusuf Abdi oo aqoonyahan dalka gudihiisa iyo dibadiisa wax ku bartay isamarkana si weyn ugu takhasusay aqoonta saadaasha hawada isamarkana agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha waxaanu xog dheer yanaga siiyay deegaanada kala duwan ee roobkaasi ka daayay sidaan wada ognahay waxa runtii waxa weeyaan maalmo dhaweyd roobka daayay aan la filaynayn dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland aan roobkaasu wuxuu ka daay 10 degmo oo kamida Jamhuuriyadda Soomaaliland degmooyinkaas intooda badan waxay ahaayeen dhinaca galbeedka marka laga reebo laba degmo oo dhinaca bariga xisaabsan labada degmo waxa kamida degmada Ceyrigaabo iyo Oodweyne sideed kale waxay xisaabsanaayeen ama raacsan yihiin gobolada galbeedka waxa kamida Sheikh Balugubadle Qolujeed Wajale Boorame Gabiley iyo Dila deegaanadaas deegaano iyo deegaano hoos yimaadaba waxa ka daay roob runtii waxa weeyaan runtii lagu diirsaday roobkan oo aan hore loo filaneyn oo daay bisha 26-keedii ilaa iyo 27-keedii urtay ilaa 3-dii bisha runtii waxa weeyaan roobkaas uu daayay meelaha ugu roobka badan roobka fiican ee lagu diirsaday waxa kamida magaalada Qolujje magaalada leeyahay magaalo cad waxa helay roob dhan 6 mm magaalada Sheekhna waxa helay roob dhan qiyaastii 5 iyo 10 mm sidoo kale magaalada Balugubadle waxa helay iyadana roob fiican roobkaas oo dhamaan ku daay nawaaxiga degmada iyadana la yiraahdo Salaxley hareeraheedoo dhana helay sida Qoolcada iyo Toon oo kale roob fiican baa runtii waxa weeyaan helay degmada Wajale 5 iyo 20 mm baa ka daay Abuurin oo research-ka wasaaradda beeraha ah waxa ka daay iyadana marka 19 mm degmada Gacalibaax ama buurta Gacalibaax iyadana waxa helay roob dhan qiyaastiisu 5 iyo 10 mm degmada Cadaadley oo laba jeer helay iyadana waxa ka daay 4 iyo 10 mm degmada Oodweyne iyo Dila iyo marka deegaano hoos yimaada degmooyinka ay ka mid yihiin Gabiley Bator iyo deegaano kale marka waxa weeyaan hoos yimaada degmada Wajale iyo hareeraheeda dhamaan waxa ka daay roob sidoo kale dhinaca Buuraleyda ah dhinaca xeebta u jeeda xeebta galbeed ee degmada Seylac iyo degmada Lughaya iyagana waxa ka daay meelaha qaar kood xoogaa rooba waxaan filaynaa bisha March intaynu ku jirno in xoogaa rooba ay ka dii doonaan dhinaca galbeedka Jamhuuriyadda Soomaaliland roobkan oo loo yaqaano dadkeenu aynu naqaano diraac inteeda badanna roobku gugu wuxuu ka urtaa dhinaca galbeedka runtii waxa weeyaan roobkaas maadaama dadkeenu aynu sanadka lagu dhawaaqay wasaaradda beeruhuna wax soo saar in laga faa'iideysto biyahana la qabsado kaliya xafiiskiisa kumaanan hakan oo waxaan mar kale u sii gudubnay isagoo ay weelinayaan qayb ka mid ah shaqaalaha waaxdaasi qaybta saadaasha hawada ee qalabku ku rakiban yahay isla xarunta wasaaradda beeraha isagoona agaasimuhu sharaxaad dheeri ka bixiyay baahida kalifti in xilligan halkan lagu rakibo iyo waxa ay kala yihiin ayuu mar kale sharaxaad dheeri naga siiyay kaloo kale waa automatic weather station waa qalab isagu iska shaqeynaya wuxuu inoo record gareynaya dhowr barometer oo ay ka mid tahay dabaysha dhinaca ay ka socoto ayuu inoo sheegayaa dabaysha qolada waxaan u cabirnaa anagu 6 iyo 10 jeho halka dadku ay u cabiraan 8 jeho dabaysha qolada saadaasha ka shaqeeya 6 iyo 10 angal ayay dabaysha ka eegaan angal kastaana wuxuu leeyahay macluumaad ayuu inoo sheegayaa waxa kale oo kamid marka waxa weeyaan mid inoo sheegay speedka dabaysha oo koobabka yar iyaguna wareegaya ah oo xadiga ama speedka dabaysha ku socoto oo noocyo far badan looga faa'iideysto sidoo kale qalabka inoo cabiraya falaaraha cadceedda inta ina soo gaadha oo dadka solar energy-ga ku shaqeeya kale ay u baahan yihiin qiyaastan inay wax ka ogaadaan waxa kale ka mid ah temperature-ka iyo sidoo kale marka waxa weeyaan xaaladda heerkulka waxa weeyaan wax loo yaqaan roobeeg afka Soomaaliga wax lagu cabiraa roobka marka miisaankiisa ama intensity-ga roobka daay oo barigii hore dadkeenu ay ku cabir jireen indhaha ku cabir jireen iyagoo leh roobku waa shuux
وعاد عدايس وبيادق ما أنت وحلو بدري فوليوم تاسع عالم كده من السكوفة مايو إن بحر كان مركب وحويان وروبك روب كايو عبريا وحكوك ومية مصفكة سلندركا وحويان بيه كده عيان قياس شن يلاطن بالمترنا قاعدة يوقف فروجا أي بيها مركب هاد وباق كده مي أي كود حرانة يان لو عبرا الفابريشن كإن جاب حمالة كستا لين عسر فيسك الفابريشن كصدق قيود بالله عبرا مدوا كبض كبحة من نوع حويان وكبر رجا كبحة يا كهروي ككبحة مركب هالك وحي نو يلا إن بحر يهبان الفابريشن ومركب وحويان وحن وغاني نما عنكستا أنت بياها ود إنه جب حدا أنت بياها ود إنه جب حدا أنا مركب إنه قياسنا نا وحن هلي كرنا أما حسابي كرنا أنت روب كسود دايسا بس وسيدو ولا كان قادر سهنان كور مرنت الدنيا دي حلي كان كتلة زتاي واحدة نحلي كان أهور وجوس عتاي أفيسل محمد آدم فيسل فيفا تي في على ميجي سومالي كيبل مجرد درجيسة إذا ماذا حوق دلك سومالي يا كوا كوسكان قبل كامدو يا وحى الدقالة كسر جرين مشارات كوداي كورجين قبل وكل عي حنون ككنسر كأديق يدرو حجلا سدوا وربحين تور كان النقص أدري وريه نسيد على تاتك وكوسكان قبل كامدو إذا ماذا حوق دلك سومالي قيبتو ذا قبل كامدو يا وحى إيمان تلعج عارس أكون يتبان دولار أي كورجين إيمان عبد الرحمن محمد وقبل سومالي توصلي تمن سنة جرا isla markaasna uu soo wajahay xanuunka kansarka dhiiga iyo dhuuxa waxaana la sheegay in looga bedeli karo lacag gaaraysa $100,000 ugu horeen waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybtooda gobolka mudug iyagoona sidoo kale iimaan abdirahmaan maxamed allah uga bariyay caafimaad taama waxaan u nigin walaal walaashan iimaan abdirahmaan waxa ku soo booqna halkan waxaan u keenana waa askartan ujeedaano amniga ka shaqeynaysa qorax joog yar ay isku soo dareen walaashad ku soo buuqdeen intaas kaliyana maana wax diyaar u yihiin walaashana dhig u baahan tahay inay ugu shubaan ku caawiyaan ku sadaqaystaan markii hore awalan waxaan leenahay walaashan Allah caafiyo hanuunka ayan Allah ka dulqaado markii wad intaas aan leenahay markii labaadna intaas ku saacideena Ilaahay yiraahdo marka saddexaadna wax oran lahan dadka walaalayaan muslimiinta ah oo diila idinkay leeyahay gobolka joog wax haysta de ha saacideen wiilasha jirarka ah oo iyagu aan waxba haysano qorraxda taagano walwalka dollar ah heleen bay iska soo jarjareen oo walaashood ku caawiyeen dad badan oo wax haysta jooga waxa ugu baaqi lahaa madaxda gobolka ha noqoto ama madaxda maamul goboleedyada ha noqoto ama madaxda sare ee dawladda ha noqoto waxaan leenahay walaashan waxay la caawin karo hal caawiyo ilaahay waxaan ka baraynaa gabadhaas caafimaad inuu siiyo intaas hadaan ka soo kaco anagu waxaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ururka guul wada ee gobolka mudug waxaanu gabadhaan waa ku waxaan ku soo booqanay isbitaalka dhagacade oo ku yaala gaalkacyo wuqooyigeeda dhagacadana waa la joogaa hadda isaga laftigiisa waa gabadha gacmaha iyo dhaqtarkii aad buuran noogu soo dhaweeyay waxaanu isku dardaray lacag aanu qaadano qorax joog la yiraahdo dadkuna u yaqaanaan gun gunadi aanu isku soo dardaray haddaan farta ka gelinayna waa kun iyo toban weeye baaqaasu wuxuu ku wajahan yahay ummada Soomaaliyeed ama dibad ama gudaha joogto wuxuu kaloo ku wajahan yahay maamulada lokalada ah sida Galmudug iyo Puntland ganacsatada hooyooyinka haddii la iguuraya aqoon yahaminta inta gobolkan iyo meel ka koreysa jirtaba intaba waxaan ugu baaqaynaa wixii maanta ay taalla baxdaan Ilaahay hortiisa la tagaysan oo wanaaga waxa aad haysaana in dadka muslimiinta la isugu dhifriyo oo nin walba haddii la iguuraya qofka walaalkiisa oo u baahan gacan qabashada is gacan qabto يا إلهي نو سمايستي مسلمين نو غدغي هدي إلهي غورن ياي كتابك إلهي نوغو سو دجيي وها لا ربا مانتيتو اما غبدا هان نوقتو اما عيد كلو هدي إلهي غورن ياي تالا هان نوقتو ان اد إلهي درتي او عاويسان مالكينا وا لين كولا حسابتميا ما حد كو بخيساي دكتور عبد القادر محمود جامع ايا عيدمدا خوغا دلكنا سوماليا waxaa uga mahadceliyay garab istaag ay u sameeyeen Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed waxaana sidoo kale ka warbixiyay xaaladda haatan ay ku sugan tahay isagoona sheegay in xaaladeedu caafimaad ay ka soo darayso sidii hore Iimaan waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta waqti badan baad
dheer baan soo maray oo dadkeena iyo dhulkeena oo san dareemin inuu askarna leeyahay daafacda dowlad daafacdana inuu san lahayn ma u taagan tihiin sidii ay ahaan lahayd waxaad u dhimanaysiin oo ku dhaarateen inaad dhulkiina u dhimatiin oo yacni xorriyadiisa iyo nabaddiisa iyo difaaca khayraadkiisaba inaad haysiin inaad maanta halkan mid ka mid ah wixii layni cidmaday aad u joogtiin waxaan weeye waxyaalo badan aan waayo badan aanu arkin weeye ilaahay baa mahadle xataa maanta middaan aanu aad noogu timaadeen oo dareenkaadaad dareemaysiin oo aad noogu timaadeen inaad iimaan aad tustiin inaad garab istaagan tihiin aad la qabanaysiinna oo u dadaalaysiinna yacni waajibkeenna iyo wixii aad aad u qaban kadhin u qabateen iimaan hadalkii aad tiraahdeen annaguna waa kugula qabnaa waxa naga dhiman waxaa weeye gabadhii iyo dadka raacahayo oo walaalaheeda laba gabdhood ama hal oo dhiigga yacni la bedelahayo waxaa loo baahan yahay dhiil genetically keedoo kale ah marka familigeeda qofa inuu raaco waa khasab maantana xaalkeedu meel xun buu marayaa dad baanu helay xataa cisbitaalaanu helay cisbitaaladii waxaanu ugu dirweyn oo lacag la-aana la ku daaweynayo australia waxaanu ka helay inay takhtariinta yidhaahdeen waanu daaweynaynaa lacag la-aan baanu ku daaweynaynaa laakiin gabadhii noo keena dhibaatadu waxay noqotay viisihii hadda meel nooga dhow walaalaheen turkiga ma jidho xaalkeediina waa nagu cuslaaday wuu cuslaaday xaalkeedii hadda waxma cuni kadho afkii baa googo-ay daawo ma qaadan kadho oo kulligeed oo dhan yacni way dhibaysaa wax kastoo la siiyo cuntadiina ma cuni kadho waxaanu doonaynaa dowladdu si deg dega within laba beri saddex beri wax dhexdeeda waa in gabadhii la qaado oo la geeyo turkiga cusbitaalkii madka lagu daaweyn waxba qabna hadda annagu waxaanu u diyaarinaynaa digfarin la geeyo waayo waa meesha keliyo hadda aanu malaynayna in xoogaa wax looga sii qabqaban karo labadan beriyo haddii aan alla idmo kabacdina laga qaada meeshii marka waxaanu doonaynaa anagu waxaan u wareysanaynaa dowladda yacni weliba presidentaha iyo prime ministerkaba iyo wasiirka khaarijiyada inay si deg dega gabadha noogu loo qaado oo lodhan marka ma u adkaysan kadho mana yacni feebraha qabanaya neefta qofka u yimaadayaa wuxuu ku kicinayaa feebra afartan iyo saddex yuu gaarsiinaya hadduu qof soo booqdo difaaceediio dhan baa baabasan totally dhiiggeedii ma jira waa maqlayseen iimaan cabdiraxmaan maxamed waa gabar soomaaliyeed oo 19 sano jira islamarkaasna uu soo wajahay xanuunka kansarka dhiigga iyo dhuuxa iyadoona la sheegay in looga bedeli karo lacag gaaraysa $100,000 sida cali calinuur cabdi sida calitaat somali cable t v gaalkacay boqolaal qoys oo ka soo barakacay deegaanka toorotoro iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose ayaa lagu soo warramayaa in dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan magaalada muqdisho iyo duleedka magaalada sida warbixinta warkan inoogu diyaariyay wariyaheenna cabduqaadir cumar cabdilafiidka waxaa maalmihii ugu dambeysay duleedka magaalada caasimadda ee muqdisho kusoo qulqulayay boqolaal qoysas ka soo barakacay degmada toorotoro ee gobolka shabeellada hoose iyadoona dadkaasi deegaanadooda ay kaga soo barakaceen dagaalla iyo abaaro markaasi isugu darsamay dadkani oo soo gaaray duleedka magaalada muqdisho gaar ahaan degmada kaxda ayaa xilligan waxaa haysata duruufo adag oo isugu jira iyagoo aan markaasi haysanin meelo ay ku hoydaan oo habeenkii ay gabaad ka dhigtaan iyo waxyaabihii ay cuni lahaayeen oo aysan sidanin dadkani waxaana dadkan oo soo gaaray magaalada muqdisho markii ay ka soo baxeen degmada toorotoro ilaa magaalada muqdisho ay u soo socdeen ilaa iyo 5 maalin dadkani oo daadsan duleedka degmada kaxda waxaa halkaasi ku booqday gudoomiyaha degmada kaxda iyo iskudubaha arrimaha bini-aadanimada iyo maaraynta musiibooyinka gobolka banaadir telefishinka somali cable oo u kuurgalay ogaanshaha xaaladda dhabta ah ee dadkan soo barakacay ay ku nool yihiin ayaa la hadlay qaar ka mida boqolaalkan qoys ee soo gaaray duleedka degmada kaxda waxa ayna sheegeen inay ku qaadatay imaanshaha magaalada muqdisho ilaa iyo 5 maalin oo waddada ay ku soo jireen islamarkaasina duruufo adag iminka ay haysato waa jirnay haamilaan ahaa tabartee sida waa itugeysaana barrin gaaja in ahaa nololaan u baahna tortoro kag nolol ii baahan u soo qaan io laba sana jira maya lugaha dhammaantood waa ku hanuuna waa ku hanuunaya wadnaha waa kuraa waa istagay sagaal bilood oo
أنا صبري لأذن ودمعت ما أنا وها مقرقيرة وبان أفر بريس واللغين ما أنا همرا إيمان ما أنت مشان أنت جوقنا وحنو إيمان مجرى دغالك جماعة هي سوغة أفر بريا جيت سوهاي مارك أفقو يا بابو صبتمكم السكر وها إيمان حمر قف او حبي عاتل رهاي يا ماشي نغا اركتك سو لبدو بير نقبت مرك وحبي نسيسن وا واشين حد بدت او جخين يا ماشي كلكال اكتيد كسو ضافن او دد غوسم او سو سو واين لوخ كبا بررين او اوديال جخين ناغ بدن ماشي كسو ضافن حد المها بركود وا سو ضاف باديا كسو ضافن واخ كستي دبو قبنا نرل guru mahaysan wax un heesna wax allah wiido iyo saqaba kartaa wa idinu tar kartaa wax idii maal ma jiraan idii soo gargaar may mahaysan maan hala meeshan ayaa jeefin ay marka maxaa codsanaysiin hada nolol wax allah wahi oo nolol ay damba ay google ma istiin google ma baqabna ay wax runtiina may wax un heesna ay bimaala tii gudoomiyaha degmada kaxda oo meesha ka hadlay ayaa sheegay in xaalad bini'aadannimo oo adag dadkan ay haysato isla markaasina hay'adaha gargaarka bixiya iyo umada Soomaaliyeed ka dalbaday inay soo caawiyaan isla markaasina ay u soo gurmadaan dadkan dhibaateysan xaalay bay dadkan soo daateen anigu waan maqnaa waqti 7 saaca oo imid baa waxa la ii sheegay inay degmada gudaheeda ay dadkan ay ku soo daateen saaka hadaan alsay ku soo kalahay waxaan u mid iyagoo banaankan waran oo ma aragtay aan xaalkood aan caadi ahayn ee runtii arintaasii waxay nagu dhalisay dareen aad iyo aad u culus oo aad u xoog badan maxaa yeelay in aad arkaysaan hooyooyinkan waayeeladan gabdhahan uur kale xaamilada lagu wada barareen oo ka yimid ilaa iyo teoratoro soo lugaynayay oo sheegtay in duqeyn iyo abaar iyo colaad isugu darmatay ummadani badbaado ay u baahan tahay badbaado Soomaaliyeed bay u baahan tahay badbaado muslim bay u baahan tahay badbaado shacabka Soomaaliyeed badbaado dawladeed bay u baahan tahay waxaan cod dheer ku baaqaynaa in indha dheer iyo dhiga dheerba wax lagu maqlo oo baaqa aanu sheegayna loo dhagan ugulaado oo indha runa lagu soo arko dadka degmooyinka gobolka Banaadir ku soo qulqulaya iyo baahiyaha meelaha ka yimaadeen ay baahiyaha kale ka sii jirtaba waxaan is leeyahay haddii inaan dawladdu tallaabo muhiim ah qaadin oo dadkana u qaadin dadkana isan u qaadin waxaan is leeyahay sidan hadda wax ku sii socdaan xaaladu caadi ma noqon doonto waxaan isleeyahay waa masiibo qaran baa socota oo abaarad oo colaadeed isku duwaha arrimaha bini'aadannimada iyo maaraynta masiibooyinka gobolka Banaadir doktor Sohodan Cabdullaahi ayaa iyadana halkaasii ka hadashay waxa ayna sheegtay dadkani oo duruufo adag ku jira in loo baahan yahay in la garab istaago isla markaasina la soo caawiyo hadda aan taaganahay in dadkan maanta hooy la'aanta iyo qoraxda haysato oo biyo ay cabaan aysan haysan oo waxay cunaan aysan haysanin oo hooyooyin iyo waayeel iyo caruur iyo banaan ka daadsan inaan wax ka qabano sida ugu xaaladaha ee degdegta badan caawa hadda la joogo qoraxdu waa dhuceysaa xanfarti waa bilaabatay ciidda waa bidan meel ay istaagaan ma lahan wax yaray haystaan meel ku karsadaan ma lahan ilmihii meel jiiftaan ma lahan hooyadii waxay ugu nuujisaa ma lahan iyada waxay cabta ma lahan wax meeshan yaal waa wax bini'aadnimada islaamka oo wada baxeen haddana waxa laga qabanin boqolaalkan qoys ee barakacayaasha ah ee soo gaaray dowladka caasimadda Muqdisho ayaa ku soo aadeysa iyadoo maalinnimadii shalay ahayd gudaha caasimadda Muqdisho lagu qabtay shir looga arrinsanayay arrimaha barakacayaasha gobolka Banaadir waxay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir waxana looga arrinsanayay qaabkii loo maareyn lahaa isla markaasina dib u dejin loogu sameyn lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho Abdulqadir Umar Abdulla Fiidka gudaha magaalada caasimadda Muqdisho Somali Cable TV Xiliban Aadan Ibrahim Daayo oo ka mid ah xilibanada baarlamaanka ayaa wuxuu ka qayb galay kulan lagu xalinayay khilaaf u dhaxeeyay beesha uu ka soo jeedo oo ka dhacay magaalada Baydhabo sidoo warbixinta warkan noogu soo diray wariyaha Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle Kulankan oo soo qaban qaabiyay xiliban Aadan Ibrahim Daayo oo ka tirsan xilibanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu xaliyo khilaaf ka dhex taagna beesha ka soo jeedo xiliban Ibrahim Aadan Daayo waxaana kulankan ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka golaha malaaqida maamulka Koonfur Galbeed iyo nabad doonada beesha ka soo jeedo xilibanka
waxaana kulanka looga hadlay khilaafaadkii ka dhex taagnaa beesha kaasoo salka ku hayay dhaqanka iyo siyaasadda qaar ka tirsan nabadoonada beesha oo ka soo jeeda xilbanaanka oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay qaateen heshiis iyo nabad isla markaana ay xaliyeen khilaafaadkii ka dhex taagnaa beesha dhaxdeeda haraweena meel ka soo degnimo in sheegana aan in dibad la deeri guul la deeri iskorashi iyo israac la helay anti kala haraw danayson haato ma in sheegana in saasato may ku toogana in wali khilaaf oo antum oo hajari in geeka anta ka afjaran lamaad odi haajid iyo nay tahay arishay oo helibaanka dawladda dhaxay iyo nay macal tolsho in ilaahi lamadu kum ilawaatanka inta ka dhahdo khilaaf do ilaah marshi jiray si geeka antan ka afjaranay anka afjarana ilaahi amarshi ah nibit a karalla ilaahi nasi ilaahi jeeku sugan warkii kale ana koobano ka daraw tan kale walaa anu gudaaqana sababta malaa'ikada fidiyan ma inka mahad nagaa yihiin tii goof gudduu jeeyay lankoolay malaa'ikada dafay ko jeeyay heldabaanka dafay inina neegweel malaa'ikada fidiyan lanki li jeeyaw inne dadweyne an nagne yada aneena ka darade qaar ka tirsan golaha malaa'ikada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo qayb ka ahaa xalinta khilaafaadka beesha oo ka soo jeeda xilbanaanka ayaa sheegay inay ku soo dhameeyeen khilaafaadkii nabad isla markaana beesha ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka deegaanada aan ka mahadnaqaana mar lamaad mar saddexaad xilbanaanka gogoluus dhigay hadana oo na arri kale marxaati ku lahaada in dadkii isan shalay walaalaytan oo maslaxadii haqaadan oo isan ka dadaalin haddana maanta in iskooyana faataada iska darsadaan oo in heliis iyina yoosin sheegan marxaatinin ku naqdana arri isii malaa'ikshi oo isgarafadiyo gololle wada wada faday oo wada tashina ka soo biyaan eedeed xilbanaan aadan ibraahim daayo ka tirsan xilbanaanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana soo qaban qaabiyay kulankan ayaa sheegay in muhiimadu ay tahay in la qaato nabad isla markaana laga shaqeeyo horumarka deegaanka khilaafkuna uu yahay mid aan wanaagsanayn may farhadnay ahaa ilaa walay hajaran jeeganta lagu gunaanay taas farhadnay ma may farhadnay ahaa dadkii shalay lahayn kan doojey mufadaw gi kan doojey mufadaw aniga gudow ma mufadaw lahayn geek meel wax kala amaaya taas farhadnay ma may walay rasuulkan aleyhi salatu wasalam wali leeyahay al jamaatu rahma ahla jarka may rahmadu wal furqatu adab shartab kan ma hay adab adab kan ma dhiman dadka dad shalay ila jaramo shartaban adab kan ma dhiman waxay ahayd gogol nabadeed oo beesha oo ka soo jeedo xilbanaanka ay ku xalinayeen khilaafaadkii ka dhaxeeyay ee soo jeetumay laga soo bilaabo bartamihii sanadii tagay 2017 ilaa iyo maanta iyadoona ay gogoshani ku soo dhamaatay isisaamax iyo nabad qaadasho maxamed abdirahmaan abdulle tv ga somali cable magaalada baydhabo wabiga shabeelle ayaa lagu waramayaa in guud ahaan biyo la'aan u noqoto taas oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan hareeraha wabiga shabeelle sida ay warbixinta warkan inoogu soo dirtay wariyaha Iqraac Cabdullaahi Raage oo ku sugan magaalada Jowhar daawadayaal halkani waa bartamaha wabiga shabeelle dhagaxani iga dambeeyo waa xintooyada magaalada Jowhar oo ay Jowhar ay caanka ay ku tahay waxaana inta badan loo soo dalxiistaga marka uu guro ama marka uu biyo yareeyo wabiga shabeelle balse iminka sidaan u wada jeednaba wabiga shabeelle waa u maran yahay waxaan halkani u soo dalxiistaga ama u soo damaashaad tago dhalinyaro fara badan waxaan iminka kubad ku ciyaarayo dhalinyaro fara badan gurista wabiga shabeelle ayaa waxay saameyn ay ku yeelatay guud ahaan dadka ku nool jeenka wabiga shabeelle kuwaasi oo isku jira beerley iyo xoolo dhaqato iyadoona beeraha guud ahaan ay qalaleen halka xoolahana ay soo wajahday biyo la'aan iyo daaqsinkii oo qalalay telefishinka Somali Cable ayaa u qorgalay saameynta wabiga qalalay kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka reer Jowhar sidoo kale dhalinta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maalin walba wabiga u soo aado inay sawiro ay ku galaan halka uu mari jiray biyaha wabiga Shabeelle
kuwani waa caruur aad u yar waxay ciyaarayaan ciyaarta loo yaqaano kala foto halka ay ku ciyaarayaan waa bartamaha wabiga shabeelle waana goobta ugu halista badan marka uu biyo keeno wabiga shabeelle balse iminka waxay noqotay goob ay ku ciyaaraan caruurta qaar ka mid ah dhalinyaradii aan kula kulmay wabiga shabeelle ayaa ka hadlay xaalka wabiga iyo sida uu isku bedelay wabiga shabeelle wallahi markii loo fiiriyay sidii hore isbeddel weyn ah jiro markii hore ma la arki jirin xiintaydu ma muuqan jirin biyo ayaa qari jiray laakiin maanta waa u jeedaan wabigii oo dhan waa faaruq dadku ay ku lugaynayaan ilmaha qaar kubaday ku ciyaarayaan dadkii way wabigii ku dhex jiraan waa la isku dhex sawirayaa waa lagu dhex nasanayaa marka isbeddel weyn ayaa jiro oo wabigii gebi ahaantiis wabigii shabeelle gureybo oo wax biyaana ku jiran oo sidii wadadii oo kale inta loo dhex maraay waxaan u imid in aan maaragtay sawirro ku galno oo aan u soo dalxiisno aan ku damaashaadno oo aan maaragtahay maaragtay refreshment ku qaadano waa dhibaato saameyn weyn ku yeelatay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer johar oo faa'iidadoodu ay ahayd iyo wax soo saarkooda gaarka ah beerley iyo xoolaley marka anigu waxaan dhihi karaa aad ayay u saamaysay ummadda soomaalida ee ku nool gey runaantii waxaan u imaad meeshaan maadaama ay meeshaanu ahayd meel biyo ku jiraanoo laga cabsado aan la imaan karin maadaama hadda jaanis aan u helnay bay faaruq ay tahay waxaan u imaanay inaan xasuus reebno sawiro xasuusi taariikhiya hadhow si aan uga sheekayno dib aan haddan iskaga dalxiisno ku damaashaadnaan imaanaan daawasho walow wabiga shabeelle ee haata sida idin muuqata meesha aanna taagannaha ay tahay xiintooyda ama shabaaxtada siday bulshaweynta u yaqaanaan waxaa arkaysaan dhallinyarada qaar ka midna kubaday ku ciyaarayaan qaarka kalena si lamaanayaal ayay u imaanayaan sidoo kale meeshaan iga dambaysa waa meeshii ugu gudneed ee wabiga shabeelle xilliyada uu gurubyaha ku hari jireen qudhayda galabta kama marno inaan usoo damaashaa tagay xiintooyda magaalada jowhar oo waxaan aad u jeclahay halkani inaan ku galo sawiro kala duwan kani waa mid ka mid a beeralayda degmada jowhar waxa uuna ka hadlayaa saameynta webiga guray oo ku yeeshay beeralayda degmada jowhar xaqiiqdii xaaladda beeraha runtii aaday u cakiran tahay maxaan ku dhahdaa dad badan oo maxaan ku dhahay dadka magaalada jowhar laba siyaabood ay ku tiirsan yihiin waa xoolo iyo beero waxa ka soo haray caanku ma aha okay labadii maxaad dareemaysaa marka inuu culaysku imaaday xagga beerihii oo kaleento maxaan ku dhahdaa beero badan oo waxaa jiro oo la beeray oo khudaar leh oo galley leh oo haddana ooman haddii maxaan ku dhahdaa webiga la saaray xataa matoor oo maxaan ku dhahdaa keligii barwaaqa la saaray xataa waa sii go'yay khudaar badan oo hadda aniga aan ka mid ahay oo meelaha waxaa jirta beeraha iskaga gubanayso oo barlayaalan aan lahayn oo maxaan ku dhahdaa ceelal iyo waxyaaba saacas oo beeralayda horumar ma laha waxaa la leeyahay webiga wax sidaan u galay mararka qaar waa ethoobiya xiratay cid saacas iyadana la doodayso maxaan ku dhahdaa oo awood qaybsigii adduunka oo maxaan ku dhahdaa ka hadlayso ma jirto waa markii labaad uu guro webiga shabeelle saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxauna saameyn uu ku yeeshaa mar walba marka uu guro dalagyada ku beeran beeraha oo biyihii loogu talagalay la waayey iqra cabdulaahi raagi iqra ladan tifiga caalamiga soomaali kabel caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle xiintooyda magaalada jowhar munaasabad xilka uu kula wareegayo duqu cusub ee kumeelgaarka ah ee magaalada boosaaso ee madaxweynaha puntland dhowaan uu magacaabay ayaa lagu qabtay magaaladaasi boosaaso sida warbixinta warkan inoogu soo diray wariyaheenna shimaali axmed shimaali duqa cusub ee kumeelgaarka ah ee degmada boosaaso oo shalay soo dhoweyn diiran lagu sameeyey duleedka degmada boosaaso ayaa islamaanta waxaa magaalada boosaaso lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay waxaana ka soo qaybgalay munaasabadani xubno wasiiro ah iyo weliba nabadoonno iyo waxgarad duqa cusub ee kumeelgaarka ah ee degmada boosaaso duqii hore iyo qaybaha kala duwan ee bulshada saxaafaduna waxay u ahayd goobjoog ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay duqii hore ee degmada boosaaso yaasiin mire maxamuud waxaana uu xusay oo uu sheegay waxqabadyadii kala duwanaa ee uu qabtay muddadii uu xafiiska joogay
si guud u duul maray caqabado kala duwan oo soo wajahay intuu xafiiska joogay waxaana uu la dardaarmay bulshada degmada Boosaaso runtii maalinkan la wareegay xilka maqraanti bay lahayd madal bay lahayd meel baan la joogay waan taaganahay maanta waxaan la wareegay xarunta dawladda hoose degmada Boosaaso iyadoo koronto la'aan ah gaadiidka waxa shaqeynaya yar yihiin biyo aan lahayn shaqaale tiro badan kala dambeyntu ay aad u yar tahay iyadoo markaasna bangigu xiran yahay eena ku jirtay 7,000 oo shilin Soomaaliya nasiib wanaag waxaan markiiba ka bilownay shaqada inaanu bal dib u soo celinno korontadii iyo asaasiga wixii ahaa waxa ii suura gashay markii inaan tago shirkadda eenayo iyagoo ii sheegay inay ku leeyihiin $15,000 taasoo aanay fasixi karin korontada degmada duqa cusub ee kumeel gaarka ah ee degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo isna dhankiisa hadlay waxa uu bulshada ka dalbaday in ay la shaqeeyaan si uu u dhameystiro shaqada madaxweyne Cabdiwali Maxamed Cali Gaas uu igmaday oo ah inuu soo dhiso golaha deegaanka degmada Boosaaso waxa laga yaabaa su'aalaha ugu badan muddada ugu dambeysay la isweydiinayay baa waxa tahay dawladda ma ka go'an tahay in la dhiso golihii deegaanka waxa leeyahay haa waa ka go'an tahay in la dhiso golihii deegaanka cid allaale cidii dabca kaga jiro oo magaaladana waxtar u ah waxa leeyahay u soo diyaar garow maanta waa furan yahay cid allaale cidii rabta inay gasho waxaan u ballan qaadaynaa anigoo ku hadlaya magacayga anigoo ku hadlaya magaca dawladda Puntland anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaaso inaanu qabano doorasho xalaala oo xor ah oo aan wax musuqmaasuqa aan lahayn waxaan kaloo aan ku codsanaynaa odayaasha iyo waxgaradkana uga dulqaadan beeno raali uga noqon beeno maadaama aan nahay mas-uulkii magaalada Boosaaso maadaama aan nahay muwaadin reer Boosaasooda raali ka noqon beeno in cid aan u qalmin loo doorto ama laga dhigo xubin gole degan intii munaasabaddu ay socotay waxaa hadlay wasiirro nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo afeeray gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado waxana uu gudoomiyuhu sheegay caqabado fara badan oo ka jira dhanka golayaasha deegaanka degmada Boosaaso qof aan geeyin qof aan aqoon lahayn qof aan muxuu ahayday Boosaan muxuu ahayday iyo dawladda hoose ka saburi karin qof aan waraaq sidan qof aan oday imaamad leh iyo mid koofiyad leh uusan kilkilada ugu jirin qof aqoontiisa ku noqda oo la imtixaamo oo ummaddu dhalada soo istaaga qof aan ahayn oo konsalka soo galaya ma jiro laba beri miya saddex beri baa muxuu ahayday konsolkii meesha la kala diray xafiiska gobolku waa buuxay waxaan la yaabay waxa aniga cindigayga ku jira iyo cafiskan ummadda ka rabo iyo odayaasha ii soo gelaya waxay wadaan waxa weeye ilaah baa garanayo intay isu jiraan axmed siciid xasan axmed somali somali cable tv Boosaaso maamul goboleedka Tana River ee dalka Kenya ayaa amar ku bixiyay joojinta dhuxusha iyo ka hortagista jarista dhirta sida ay warbixinta warkan inoogu soo diray wariyaheenna deeqa sandhuub odowa oo ku sugan magaalada Nairobi gudoomiyaha ismaamulka Tana River Dada Godana ayaa walaac baan ka muujiyay jaritaanka dhirta iyo baabiinta keymaha Mr. Godana ayaa saraakiisha maamulka ugu baaqay inay dhaqan geliyaan amarka ka soo baxay maamulkiisa ama ay ku waayi doonaan xilkooda isaga oo sheegay in maamulka Tana River inay yihiin deegaano roobku ku yar yahay sidaa darteedna ay tahay in la ilaaliyo keymaha isagoo intaa raaciyay in gacanta lagu soo dhigo baabuur kasta oo sida dhuxusha si loo xakameeyo jaritaanka dhirta sidoo kale maamulka dariska laa ee Kilifi County ayaa laga soo saaray amar ah in dhuxusha laga ganacsan karin amaradan ayaa ku soo beegmaya iyadoo saraakiisha waaxda keymaha AKFS ay magaalada Malindi ku qabteen 3 baabuur oo siday 95 jawaan oo dhuxul ah ugu dambeyntiina waxaa la xiray darawaliintii waday gaariyasha dhuxusha siday deeqa sandhuubada waa Somali Cable TV Nairobi horwadeenada caafimaadka iyo maamulka degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa waxay ka digeen in cudurka shimbiyoodka uu ku sii faafo deegaanka ka tirsan degmada Baar Dheere sida warbixinta warkan inoogu soo diray wariyaha Maxamed Cabdi Cali
saraakiisha caafimaadka iyo maamulka degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa ka digayo cudurka shuban biyoodka oo bishii Maars 2017 ka dilay degmada Baar Dheere. Hogaamiyaha dawladda hoose degmada Baar Dheere Buraale Ibrahim Haaji ayaa ugu baaqay shacabka degmada Baar Dheere in ay ka shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda deegaanka isla markaana loo ilaaliyo biyaha wabiga oo xilligan biyo yareeyay maadaama hadda la maray xilli kuleel oo bishii ugu kulayd oo Maars ay la maray xilli waxaan marayna qatar ah oo cudurro ay ka dilaaci karaan degmada Baar Dheere maadaama biyuhu wabiga ay yaraadeen kuleel far badan uu jiro xilliyadan oo kalena Baar Dheere uu ka dhici jiro cudurka shuban biyoodka inkastoo hadda aynay sa jirin wax hadda isbitaalada la jiifo haday jiraan ay yar yihiin waxaan uga digaynaa bulshada degan degmada Baar Dheere inay wabiga aynan ku shubin qashinka inaynan timajaryaasha qashinka laga soo qaaday oo la geynayo wabiga arintaas qofkii aan ku aragno waxa way talaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna haduu ilaahaydmo tan kale waxaan aad u hadlaynaa nadaafadda biyaha wabigu isbedelay in laga taxadiro inaanan lagu degdegin biyaha wabiga in qashin lagu shubo ciidamada ammaanka aan waxay amar u qabaan inay soo qabtaan cidii ay ku arkaan in wabiga qashin ku shubayso in nadaafad darro laga shaqeynayo barnaamijkaas ciidanka inay ka howlgalaan aad baan ugu boorneyna tan kale cid kasta oo qof kasta muwaadin oo reer Baar Dheere ah oo deegaankan ku nool oo wanaag iyo horumarka jecel dhibaatadaas in laga digtoonaado agaasimaha isbitaalka degmada Baar Dheere Dr. Sharmaake Nuur Sharmaake ayaa ugu warbixiyay telefishinka caalamiga Somali Cable wabiga Juba oo biyareeyay iyo waliba waxa ka dhasha xilligan oo kale bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ka digaynaa oo bisha aan ku jirno waxa weeye bisha Maarso waa bisha dhulbaraha uu maro Sanguuni uu maro waa bil aad u kulul waxaan ka digaynaa aan leenahay taxaddir weyn hala saaro nadaafadda magaalada hadda aan joogno waa Baar Dheere waxa maro wabiga Juba waxaa dhacda inta badan dadka markay gurigooda qashinka ay ka soo qaadaan in ay ku soo shubaan wabiga waxaa dhacaysa marka gurigiisii uu ka soo qaaday cudur wuxuu dhex dhigay bulshadii oo dhan sidaad ogtihiin magaaladan ma laho ceelal riigag ah iyo warshado badan oo biyaha sifeeyo waxa wax laga cabaa waxa weeye wabiga laga cabaa marka waxaan leenahay nadaafaddana ha lagu dadaalo biyaha wabigana ha la iska karkariyo waxaad ogtihiin sanadkan bishaan bisheedii waxaa ka dilaacay shuban biyood oo dadka inta badan ayaa ka loora weeyay shuban biyood baa la isku hayo waxaa la daaweeyay dad gaarayo 3,000 dad 3,000 gaarayo ayaa meesha isbitaalka yimid 100 iyo jarjar ama 200 ku dhowaad waa dhinteen bisha bisheedii baa lagu jiraa waxaan leenahay war caadtu qashinka kuu jiro ayuu caafimaad cuntu qashinka kuu dhow jiro ayuu cudurka kuu jiraa in lagu dadaalo nadaafadda waa shay muhiim ah khaasatan biyaha lagu shubayo wabiga qashinka lagu shubayo iyo meelaha biyo dhiga ah qashinka lagu shubayo waa in laga dadaalaa si kastaba ha ahaatee baaqan ka soo yaray saraakiisha caafimaadka iyo waliba maamulka degmada Baar Dheere ayaa ku soo aadayo xilli degmada Baar Dheere uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka bishii Maars 2017 maxamed deeqa cabdi cali alfa telefishinka caalamiga Somali Cable Baar Dheere